waku faraxsanahay in maanta 10 gabdhood halkan soo keenno sida aanad u sheegay tababarkan qaybtiisii hore ee waxay noo furmatay sanadkii hore dabayaaqadii bishii November sidaan oo kale 10 gabdhood ka soo qayb galay feedback qurux badanna dabcan way soo celiyeen ee gobolada gabdhaha ka keenna oo maanta inala jooga dabcan aad inoo farxad gelinaysa Lascaanood Jubbaland iyo Koonfur Galbeed saa ogtiin Lascaanood qallaasaha ka taagnaa oo arrimo badan oo xuquuqul aadanaha ka dhanka ka dhacay waan farxad gelinaysaa in gabar ka socoto maanta inala joogto wixii halkan ay ka baratana ay dib gobolkii ugu celin doonto gabdho badanna ay ku sii shubi doonto waynoo furayaa tababarka hadalka waa la soo dhameeyey waxaa rajaynayaa tababarkan keliya uma imaaninna iska fadhino sheekooyinka halkan aad ku barataan aad feedbackeedi soo celisaan 10 gabdhood ee sanadka hore aad tababarnay sheekooyinkii ee halkan sheekooyin soo celiyeen feedback waa baahinay adigana sidaas oo kale idinka rajaynayaa iyo kuwa aad ugu soo tagteen xarumihii aad ka shaqeynayseen inaad dib markaasi ugu celin doontaan